سحورتنا ما لقى ربا وهذا سحورتي بيا عبو أنا هبينك مركا أفرأت لما مركا عنتك عار لو دي بوئي معنا جيركا هدي وهستو إسبيس في عن إي علوش يكون ستو هبينك عنتدو قادنا يعني إيتها عنتد ديالي تيران وحيرانا داوعة إيو دفشيتك خلطك كو إيمان كرا لو يتوان سعب أبعني هل مرة عنتو حوغن إسوهر دفتي علوش يأود مهلي سمركا magaciiga waa dr mustafa yusuf ahmed waxaan ahay dhaqtar ka howlgala muqdisho medical and imaging academy cudurada guud iyo ultrasoundka ama computerka uu ku jirta waxaan rabnaa inaan diirada saarno cudurada la xiriira gaaska ama dheefshiidka iyo saameynta ama xiriirka ay la leeyihiin bisha barakeysan ee ramadaan waxa barnaamijka aan uga casuumay tv-ga cba waxaan rabnaa markii inaan dhowr fikrado ka bixino saameynta ama xiriirka uu la leeyahay gaaska iyo bisha barakeysan ee ramadaan markii laga hadlayo gaaska soomaalida qaabo badan ayay u taqaana haddii aan kooda hore ka bixino fikrad guuda sida kooda hore ay ku imaanayso qofkan inuu dareemo xanuun la xiriira gaaska oo aad ay uga sheegtaan xanuun ka imaada baga kore ama qaybta sare ee caloosha qofka gaaska goor muu ka cabadaa maxaa keeni kara sidee ku imaataa ilaahay subxaana wa tacaala jirkeena qaabku u sameeyey ah in jirka dhan uu ku shaqeeyo qaab nidaamsan oo waqtiyeysan jirka bini'aadamka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano biological clock haddii aan maalin kasta 2 saac subaxnimo quraacdo jirkayga waxaa ku brograaminayso in 2 saac subaxnimo kasta dheecaamada dheefshiidka la diyaariyo ay diyaar u ahaadaan inay shiidaan cuntadii la baray inay mar walba jirkayga soo gasho haddii 2 isbuuc 3 isbuuc aan 2 saac subax kasta quraacanayo isbuucii 3aad haddii aan helin xilligaasi cuntadii aa cuni jiray waxaa la soo deyn doonaa dheecaanadii dheefshiidka kuwaasoo si toosa dhaawac u gaarsiin kara caloosha saameynna u yeelan kara inay yeelato haar ama nabar taasoo hadhow marka sababaysa mar alla markii dheecaan la soo shiido dheecaan la soo daayo uu taabto meeshii haartii ama nabarkii lahayd uu dheecaankii gaaro inuu qofka dareemo xanuun baga sare ah xanuunkaasoo noqon kara mid xanuun meeshii ma jeeraysa aad qofka u riixaya amaba qaabab kale ay ku iimaan karto in dheecaamadii la soo daayay qaar ka mid ah qofka inay gadaal ugu soo noqdaan cunaha ama isofagaska taasoo ayagana u sababi karto inuu qofka dareemo olol ama wax loo yaqaano laabjeexa qaabab badan ayuu gaaska ku imaadaa qaabka ugu horeeya noqon kara ah in biological clock qofka kooda hore uu iska khalda ama waqtiyada cuntada uu qaadanayay qaabku cuntada uu qaadanayay inay wax bedel ku imaadaan taasoo saameyn u keento qaab kaloo keeni karta waxaa ka mid a cuntooyinka qaar oo mararka qaar sababaya dheefshiidkooda inuu adag yahay waqti badan qaadanayo qaabka uu qofka u qaadanayo ayadana saameyn kale ay ku yeelan karto waxaa kaloo aad muhiim u ah ayantan aad ayadan u badan bacteria ama jermis ayadana la falgasho ku dhacda dadka gaaska qaba oo laga qaado qashinka ama qofka gacantiisa markuu dhaqanayo qaabka u dhaqanayo inuusan iska ilaalinin ama inuu la nool yahay qof qaba bacteriyadaas oo gacantiisa hadduu meel ku taabto asigana uu wixii ka cuno meeshaas asigana soo gaari karto oo bacteriyada caanka loo yaqaano H pylori oo iyadana meeshii ku koreyso meeshii nabarka gaaska yeelatay ku koreyso kadibna qofkii ku sababayso xanuun raaga aanan ka harin mar walba taasoo keensanaysa mar walba uu qaato daawooyinka gaaska loo qaato oo ah daawooyin yareynaya dheecaamada isla soo daynaya si aysan u sababin dhaawici haddii daawadii ay yareysa dheecaamadii weli nabarkii waa uu jiraa sababta maxaa waaye jeermiskiiya kusii fidooyo bacteriyada kusii koreyso bisha barakeysan ee ramadaan muxuu xiriir leeyahay marka bisha barakeysan ee ramadaan qofka horta marka ugu horeyso waxaa isbedeli doona jadwalkiisa cuntada waxaa laga yaabaa maalintii subaxii 1 saac bar inuu wax cuni jiray duhurkii haddana inuu cuni jiray habeenkani sidoo kale wax cuni jiray jadwalkii dhan wuu isbada bedelaa qofki waxaa laga yaabaa 9 saac ama 10 saac inuu wax cuno kadibna uu baahnaado ilaa maqribkii taasi maxay keensan kartaa waxay keensan kartaa inay isbedesho jadwalkaas dheefshiidkii qofkii xilligii lasoo dayn lahaa cuntadii lagu talagalayay jirkii inuu waayo taas laba dhinac marka laga fiiriyo dhinac caafimaad iyo faa'iida jirka way u keenay dhinaca kalena haddii uusan qofka si nidaamsan uusan uga faa'iidaysanin xanuun ba'an ayay u keeni kartaa caafimaad ahaan sidee faa'iido ugu leedahay jirka haddii uu haysto isbeys fiican ee calooshii ku nasato habeenkii cuntadu qaadanayaan ee tahay cunto dheeli tiran waxaa yaraanaya dhaawaca iyo dheefshiidka khaladka ku imaan kara cagsigeeda haddii qofkii maalintii dhan uu baahan yahay 12 saacadood uu baahnaay
habeenkii markii la dhahay waa la afuraa uu isla markii ku bilaabo cunto dufanteeda aada u sarayso ama dheefshiidkeeda aada u xoogan yahay isla markiiba waxaa laga yaabaa calooshii aashitada ee soo daysay iyo asiga inuu xamili waayo inay meeshii xanuunkii uga bilaabato sababta ugu muhiimsanna ee tahay jirka mar walba wuxuu ku shaqeeyaa waa energy haddii energy-ga jirkii uu ahaa mid daalan oo exhausted ah aa hor keentid cunto aada u xoogan la hor keeno waxaa ka dhalanayso calooshii inay awooddeedii adkaato inay dhifshiid kasoo samayso oo ay laga yaabaa inay cuntadii ay ku jirto ama jirkii ay ku raagto muddo saacadooyin tiro badan ah dheecaamadaas marka lasoo daynayane oo jadwalkii waqtigii khaldamayne saameyn ku yeelanayaan hadhowna qofkii calooshii ama ay u keento inay calooshii dibriyo uu ka dareemo ama baggi inuu uga imaado bag xanuun iyo olol qaababka ugu muhiimsan oo qofka soonka uga faa'iidaysan karo oo uga dhigan karo wax mira dhal leh ugana dhigan karo fursad uu caafimaad uga caafimaado gaaska waxa ugu horeeya waxaa waaye horta kow soonka waa fursad aada u fiican hore saan usoo sheegnay jirka mar walba brogramed waayo haddii aan barno suxuurta inaan cunto qaato ilaa afurkii waxba aanan qaadanin jirka waa ula qabsanaa kadib markii afurka la gaaro cunto fudud oo caloosheeda ay awood fudud u leedahay inay shiido ay qaadato kadib haddana waqti aan siiyo jaanis aan siiyo la shiido haddana miil kale aan qaato si tartiib ah kadib waxaa laga yaabaa inay caloosheeda si degan ay u shiido si nadiifa ay jirka wixii faa'iido lena uga qaato khashin saarkeedana uu fududaado halka haddii isla maqribkii aan isoo hordhigo cunto aada u culus kala duwan dufan u badan tahay ay saameyn ugu yeelan lahayd jirkana ay ku adkaan lahayd inuu shiido dhibaatada labaad oo ka imaan karto qaabka khaldan ee cuntada loo isticmaalayo waxaa waaye jirka bini aadanka markii uu soonka 12 saacadood uu baahnaay wuxuu jirka isticmaali doonaa dufantii iyo dheeriga ku ahayd jirka faa'iido weynay jirka u tahtaas in dufantaas laga saaro uu jirka adeegsado uu gubo si aysan cudurro ugu keenin haddii habeenkii cunto badan aa qaadatid cuntadaas badan waxay keensanaysaa maskaxda tabarteeda inay yaraato maskaxda tabarteeda yaraatana qofku muxuu sameynaa wuu seexanaa hadhow cunto xoog lahaa qaadatay intii la rabay inaad dhaqdhaqaaq samaysid nashaad samaysid si cuntadaasi loo gubo maxaa ugu dartay waa jiifatay taasna maxay keensanaysaa marka inay kuu keento cudurrada raaga jirkana ay ku adkaato inuu shiido dufantina ay aada ugu badato dhibaatooyinkaasay keeni kartaa maxaan ku talinaynaa marka talada ugu munaasabsan ee looga hortagi karo cudurka gaaska markii lagu jiro bisha barakeysan ee ramadaan waxaa waaye kow inaad bisha barakeysan ramadaan u aragtid inay tahay fursadii aad uga dagoobi lahayd cudurka qaabkee waa inuu waqtigaaga jadwalaysan yahay cuntada aad qaadanaysidna ay tahay mid dheelitiran waqtiga jirka mar walba waa uula qabsanaa suxuurta markaan qaato miil adag subaxii waa shaqaynaa shaqaan galaa jirkayga waa u adkaysan karaa culays badan inay u keenin waa macquul waa gubi doonaa maalinta dhan waa shaqaynaa maqribkii markaa afuraayo qaabka ugu munaasabsan waxaa waaye jirka maadaama 12 saacadood wax biyaha uusan soo galin muhiimada kowaad inay tahay jirka in rehydration loo sameeyo biyo inuu jirka qaato cunto fudud aada u fudud welibana xadigeedana yaryahay inaad kowdeer qaadatid jirka waqti la siiyo uu dheefshiid ku sameeyo tamar uu kala baxo markuu tabar kala baxo ugu yaraan 2 saacadood kale kadib cunto kale inaad qaadatid waxaa aada muhiim u ah qofkii awoodo inuu exercise sameeyo cuntadaas kadib si uu u xaqiijiyo jirkiisii inuu gubo cuntadii markaas la qaatay haddii uu la seexdo waxaa ka imaan kara dhibaatooyin aada u tiro badan ay ugu horeyso inay cuntadii jirka markuu aanu hadda calooshii buuxiyo aan la seexdo inay soo samayso dib u noqot ee dhibkaasii keento markii laga soo tago cudurada kaloo raaga aan sheegayna daayato ah dufantii oo jirkii ku badato oo kadibna saameyn ku yeelan doonto xubno badan oo jirkeena ah waxaa u baahannaa marka inaan ku dadaalno waqtiga qaabka u qaadanayna cuntada nooca cuntada a qaadanayna cunto culus waxaa qaadan karnaa xilliga ugu dambeeya habeenkii oo suxuurta ah sababtoo ah waxaan sameynaynaa waa gubaynaa waa shaqaynaynaa subaxii dhan shaqo qof kale aadaa maqribkii markaa afuraysid muhiimadda koowaad waa biyaha iyo cunto aada u fudud uu qofkan ka heli kalo energy ee ugu horeyso khudaarta oo kale inuu qaato carbohydrateska ama waxyaabaha loo yaqaano bariiska baastada buurka inay kuwooda yaryar yihiin moos ansalaato bardho oo kale aan qaatay
aad iyo aad energy-geedana way yaryahay jirkana awood badan uga baahno inuu shiido laakiin kuwan maxay u baahanayaan awood xoogan ay u baahanayaan jirka energy badan ay ka qaadanayaan awalna waa tabar darnaa qofkii 12 saacadood aad baahneyd hal mar cunto xoogan isoo hor dhigtay caloosha awood ma helaysa marka maxaa ragnaa marka 2 saacadood kaadna jeenis siino qofkii uu ka nasto kadibna maxaa la dhahaa uu cuntadii kale u qaato markuu cunto xoogan qaato maxaa ragnaa exercise inuu sameeyo si loo xaqiijiyo in la gubay cuntadii jirka soo gashay cuntooyinka mar walba dadka gaaska qaba aadka dhibka u keenaya waxa ugu horeeya waxaa waaye cuntooyinka dufanta badan leh dhowr siyaabood bay ku saameyn karaan dufanta waxay kamid tahay waxyaabaha ugu adag jirkeena markii la rabo in la shiido inuu la macaamil waxyaabaha ku adag ee kamid tahay qofkii waa uu soonaa maanta dhan uu baahnaa jirki tabar ma hayo haddii marki islamarkii aan ku bilaabo cuntadaasi wuxuu la maraa dagaal badan gaaska waxa ugu darnoo laga qaadan waxaa waaye calooshii cuntadii waqti dheer ku raagto taasna dhibkeeda bay u keeni kartaa maxaa ka mid a marka waxyaabaha saliidda aadka loogu shiilo burka tirada badan leh oo aada loo isticmaalayo hilibka tirada badan oo koruska iyo waxyaabaha tirada badan ay saaran yihiin cagsigeeda maxaa ku fiican waxyaabaha khudaarta leh mar walba fruit wax ma kaa dhibaayo amaanta yartaa ka qaadan kartaa saxan buuxa ka qaadan kartaa baaquli buux waa ka qaadan kartaa wax ma kaa dhibaayo faa'iidana uu leeyahay vitamins badan waa ka hele energy waa ka hele jirkina si fudud uu ku shiidi karaa wax culaysna ma keenayso kuwaasi aada u daran iyo waxaa kaloo soo labeenaya cuntooyinka ugu carbohydrateska dhinac kale ayay ka saameyn karaan oo ah jirkii waa ku hakanayaan qofkina maadaama habeen uu cunayo uusan aalamiito sameyneynin uusan dhaqdhaqaaq sameyneynin waxay u keensanaysaa inay calooshii ayagana waqti badan ay ku dahan haddii subaxdii aa qaadatidoo kale waxaa laga yaabaa inay saameynteeda ron tahay waa orde shaqo aadi waxbaa qabanaya jirka uu guba laakiin habeen maadaama ay tahay haddaa qaadatid oo la seexatid dhibkeeda keensanay marka mar walba waxaa lagu celceliyaa wax walbo dufanta ku badan tahay inaad loo fogaado biyo cabitaanka waa caafimaad gaaska iyo cuduro badan oo aada ugu fiican yahay markii la rabo qofka jirka bini aadanka cuntada inuu ka dheeraado waqti dheer aaday u fiican tahay way anfacay mar walba dayatan waa qodobkan ka hadlayay markii qofka uu sooman yahay markuu afuraayo waxa ugu horeeya muhiimadda koowaad leh oo jirkan u baahan yahay waa biyahaas inuu biyaha ka bilaabo uu qofkii maadaama biyo badan jirkiisa uu u baahan yahay inuu biyahaasa ka bilaabo habeenkii markii suxuurta uu qaadanayana biyaha wax ugu muhiimsan uu qaadanaya inay ahaato suxuurtina waa laga rabaa oo haddaa suxuurta biyo cabo aan habeenkii marka afuraa isla markii cunto ku cararo laba dhib oo iimaana jirkiigii oomanaay oo biyo la-aan hayo isaga dhan qalalay inaan ku fiirsaday tan labaadna calooshii oo weli diyaar ahayn inaan isla markii ka dulgeeyey wax aada u adagoo san shiidi karin labadaas dhib oo iimaanayaan marka waxaa laga rabaa suxuurtan inaa biyo badan cabo afurkan inaa koodi horeba biyo ka bilaabo dhib kaloo imaadaa jir dadka oo gaaska qaba ku dhaco qofkii maalinta dhan uu oomanaa biyuu soo qabsanaa hal mar uu isku wada qulaabaa halis waa iyadana isla markii bagee ka qaabanaya qofkii aada uun ula xanuunsanaa xataa biyaha waxaa la rabaa maadaama jirka uu tabartiis aada u yar tahay inuu tartiib tartiib u cabo amaantii waa badsan kartaa biyo badan waa cabi kartaa laakiin tartiib tartiib inuu cabo ogow jirkaada 12 saacadood uu baahnaay tabar mahayo wax ku shiido waa inaa u naxariisanaa marka tartiib tartiib waa inay jirka usoo gashaa bukaano badan u aragnaa markii sas loof afuraya la keenay oo lala soo orday maxaa keenay hal mar cunto xoogan jirka gelinayaan biyo badane hal mar isku qulaabaya halisteeda leedaha marka tartiib tartiib ilaa jirkaaga uu si qabow ula qabsado muhiim waa qodobkaas biyo cabitaanka aada u muhiim u tahay xanuunka gaaska daawada ugu muhiimsan uu qofka qaadanaya ma ahan dhakhtarka tuu qoraayo waa qaabka cunto cunidaada wax laga bedelo waa jirka oo hela aalamiito iyo dhaqdhaqaaq badan waa biyo cabitaan tiro badan u heshid waqti jirkaaga bar uu cuntada si sax u helo tan labaad cuntada cunaysid ha ahaato cunto dheelitiran cunto xoogan markaa qaadanaysid waa inaad leedahay exercise ama aad hubtid meesha jirka uu ku gubi lahaa haddii aad cunto fudud qaadatid waxaa la rabaa jirkaaga markuu baahan yahay ama wax badan uu gubane waa inuu cunto fudud qaataa waqti hebel haddaa cunto cuni jirtay waqti hebelkaas inaa mar walba cuntada aada u fiican jirkii maadaama uu la qabsaday hadhow haddaadan cunin dheecaanka baa la soo daynaa waxayna keenee nabar ama haare caloosha uu yeeleen intaasay ku imaan kartaa waa inaan iska ilaalinaa marka waqti inaan barno jirkeena oo nidaamsan cuntada qaabka u cuneen inaan saxno iyo aalamiito